بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتنا والله دررت راضي يها دولة قوليتك كونفور قلبي الصوماليا إسلامر كاسين نوفير صدو تلفيشن كدولة قوليتك كونفور قلبي الصوماليا ولي بها كدو هذا سانا برامشك دود جبادة أما كلونك جمادة أو جما والبح لدو انكو بارتان إيسين كو ديقدان وانكو فيرستان تلفيشن كي راضي يها دولة قوليتك كونفور قلبي الصوماليا jimaa walba waliba una xaqiiq galiyaan ee kulanka jimaada wasiir ama mas'uul markaas on islana dood tiigno la madas lu ku hadalo ya khusayta ya anta badan ma fadhiisiyana en hadii ilaaha edama jimaadun waliba barnaamijka kulanka martaneenka aha wasiirka wasaarada xanaanada xoola iyo waliba dhirta iyo daaq ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane wasiir muqtar maxamed guuleed walibana wasiirka walkuweydii doona arrimo farabadan oo la xiriira wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waliba walqabadshe iyo meelaha tahoolo marahayta wasaaradda muddo wasiirka oo saxafiska rooga qodobo tira badan oo ka saabsan wasaaraddaas iyo walkuweydii doona hadii ilaahay eedama gaar ahaanna wali fursad fayl una sii doona dadweynaga كنول سوماليا غار هان كونفور غربي سوماليا وخاصة مغالة دا باي دبا او سي توسي حلوغون ايو نينكو دغن سيدها يان راديها دولد غوريتك كونفور غربي سوماليا باي دبا مركور والي باها دواي وزير محمد وزير مختار محمد قوليد او وزير كوزارة دا حنان دا حولها وقتب فايلان ويبسيط دونا دادوينها سي سؤال او وزارة دان الهريريان ويديان مع الوزير مركو راكا دواو راديا هي تلفشن كدولة قبلات كونفور قلبي سوماليا غارهان برامشك كولانك جمادة بسم الله الرحمن الرحيم عمر مصطفى ايجا دان ما حسنت وانا كدواو تي فيغا ايو راديا دولة قبلات كونفور قلبي سوماليا ان شاء الله ساعدو برامشك سداري رونا waliba diyaar aan ahaa intaan ku jawaabo waana xaqbadka wasaaradda aan ku sheego TV-ga iyo dowlad TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markay la idin mahadsanta mudan wasiir hore aan si gudo galana daqiiqadeen oo rahi waqtiga barnaamijka aan ku tira galnay wasaaradda xanaanada xoolo dhirta iyo daaq ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada iyo umutaan hayta iyo waliba si gaar ah madawr hanagana muddi aad xafiiska roogdi wala halka kordhiidi wasaaradda bal inaad bulshada sharaxdo marka hore bismillaahir rahmaan rahiim umar markay idan mahasanta waan idiidan faraxsan intii aan geeka qayb ku nagado barnaamijka kulanka jimaade oo jimaankaasi san qobadaas ee masuuliyiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed qof kumada si bulshada deegaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku shaafidan ama aan la socodsiidan walaal ku dareero deegaanada iyo Kinyooling maadaama ayo markaas goob joogan ka hayna hadii aan gudubo dhinaca wasaaradda xanaanada xoolaha warbixinta iyo guud wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa samagaashay biyo wada toliba waa waliba qaabilsanta ku warqabowka xanaaneynta kontrolowka caafimaadka xoolaha waliba waa tayayntiyo sidoo kale ka ganacsisho walwalba oo quseeyo arrimaha xoolaha nool iyo barnaamijyo quseeyo sidoo kale dhirta iyo daaq iyo han weheliida maadaama meelo walaa meelo yaalayo in xoolo waliba baahan yihiin markuu geediyo isticmaalan iyo daaq oo yok mid ay biyoogi iyo raashinka iyo walaaqyo isticmaal lahayn marka guud ahaan wasaaradda magaashi wala ku turjumahay intaasu hadii aan gudub marka muddadii halka sano 4 bilood ka hayti aan wasaaradda aan roogi saad ku warqabto xafiiska wasaaradda waliba la wareegayna bilii 3aad litii 2019kii ayaa la wareegi geekan waliba la marahay bilii 7aad 2020ka la marahay saas daraadii waliba xafiiska roogi hal sano iyo 4 bilood yar roogi intaas ana roogi saad ku warqabto wasaaradda markii ana kooyay wali hayday in wasaarado dhinac dadka markii wasaarado la haweydiyo in kaliid yahayti oo xogaa la ku shalrooray saas daraadii maadaama anna sibaan aan weeladi qof dhalinyaro ee deegaanka Walhambardan ana hayi waliba go'aansaday in wasaaradii ana ku weelo wasaarado la ka tartamo doono xilliyada socda hadii ilaa in diidna taasoo hadaba dadka dadweynaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo Marqaati ku yiin waxyaabi in gubreey markaan xafiiska la wareegi ana soo bay walay hayteen
in oo xafiiskii qaabkiisa iyo qaabkiisa shaqeyn lahay iyo dhismaha wasaaradda la to xafiisiga ka shaqeeyso in aan soo biyo saaso kala shaqaalihii hordhaan roogi dib u habeen aan ka soo biyo shaqaale cusub leen baahanayna markaas aan ka kordhiyo satayadii shaqaalaha iyo hooli markaas wasaaradda ku dareertii ayaan fayl lahaato qodobka lamaad oo aan soo biyo walahay sanadkii 4 bilood aan roogi wasaaradda xaq u raadinta shaqaalaha wasaaradda qofku bini'aadanka waliba hadii uu shaqeeyo haddana mashaar ama gunu uu san qaadana xogaa waliba adkaasay in shaqadii bulshadu san hayay si fayl uu san qabado saas daradii waliba ka guuleysan marka in shaqaalaha dib u habeyn marka inuu ku soo bini ku dib qarasho uu helno fan ama mashaarad iyo joogta markaas uu qaadahayaan qodobka saddexaad oo markaas hadafkani hayay waa ka guuleysan waliba hayay faydhowrka hilibka la isticmaalo dowlad goboleedka deegaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya taasoo isoo marqaati ku eetin geeka in deegaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed la isticmaalahayo hilib wasaaradda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha dhaqaatiirta iyo habaaran saasoo kale wasaaradda waliba ka guuleysatay in xarunti suuq xoolaha yeelahayti wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka soo bidow habeen taasoo leen ka tirgal markuu in xoola la ka gooriyo ama la isticmaalo hilibsho degmada Baydhabo in la hamarsiiyo baaritaankaas neefala neefki baaritaankaas la hamarsiiyo hadii uu caafimaad qabo bulshada la hangudbiyo saas daradii markuu waliba guuleysan markii in xaruntaas yana shaqeeyto siisan ku warqabtan degmada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed markii hore wali ka isticmaalo jiray xoola oo qarsho loo ku yaabay intii habaqtiyan qarsho intii kale in jirnaan laha goor loo ku yaabay neef oo 10 million roogi iyo walaal gadaa 1 million isha 100 million la gadaay bulshadii haddii markaas ku dib lagu gadaay taasoo markaa sabab jirtay caafimaad darro laakiin sanadkii 4 bilood xafiiska aan roogi ka guuleysanay in barnaamijkaas ku horseeyno oo neef wasaaradda hanmarna shaabada wasaaradda la hanqadhowna caafimaad iyo la hanjeey gareen in bulshadii aan isticmaalno muddada haddii xafiisku uu roogni xoola gaar ahaan haddii degmada Baydhabo la isticmaali dhamaantii wali buu ahaa diwaan galsiin tirada guud neef kasto la isticmaali wali markaas cudurro qabeel ku reebi wali caafimaad qabeel markii la isticmaalayeen yen wali buu nin diwaan galsiin dokumenti shoo hayna qof kasto xafiiskan ay booqdo noo heel kor insha Allah qodobka afaraad un xoog saarnay wali ahaa in tababar leen fuliyo dadka xoolo dhaqatada ah maadaama deegaanadii oo dhan wasaaradda shaqaalaysha aan wada joogna dadkii oo ambadanyiin dadka xol dhaqatada dad baadiye oo duurka ka jaro waliba ka guuleysan markuu in uu dad tuulooyinkaas oo baadiye uu ku sheegno magaalada Baydhabo ama degmooyinka markaas dhaw uu ka tababarno tuulo walba aan keenan la muqof uu ku qaadno oo dhaqtar ahaan uu tababarno soo wali emergency markaas xoolo caafimaad darada iyo kulamo markaas uu ku jawaaban iyo tababarisiini tababaradaas walin in bilaadana bili mars tumi 1993 maalmood aan xafiiska roogo iyo tababaradaas horan bilaawni waliba ka guuleysan in degmooyinka Baydhabo Buurhakaba qasaxa dheere xudur wejid iyo maray intaas oo dhan tababaran in soo bin dadka deegaanada ka nool tuulooyinsho iyaga guuleysan saaso kale tababaradaas markaa waliba noo caawiyaan in deegaanada shaqaalaha wasaaradda ama dawladda aan deero koran in iyo markaas ku kaabiyaan qodobka kale uu soo bini shanaad wali ahaa in xiriirka hay'adaha caalamiga iyo hang localka iyo hang oo UN ka ah uu dib hanagno maadaama wasaaradda horaan si toos ah gal shaqeey jirna walaayo ka shaqeeyna badanayo in walaal linkaas oo livelihood ama livestock linkaas oo hay'adooyinka shirin qabani waliba in sheegnay baahida markaas deegaanada ku jirti intii wali iyo ku qabado karan markaas yoona noo caawiyaan iyagu la talani yana sifeelan in ka socoti waan hadana in ka bilaawd insha Allah intii sifeelin ka dhamaato ya rajeen hadii la hindin jawaabogi markaas yuhu ku biyan heedo la kulugni waliba an ka horeeytay hay'ad DRC linka saw oo xafiiska Baydhabo kiyalo waliba mashruuc in gooriyo markaas wasaaradda la fuliido wali hayay in dhagax dhig la ku soo bi suuq xoolaha degmada Baydhabo dhagax dhigaas markaas hayay in leen dhiso hol oo wiin oo leen ka tirgal markaas xoola in iyo harsadaan dadkii maadaama xilli roobaad la gala kor xillida qaar kulaylo zaid ay soo jaro barxadii suuq xoolahan barxad isku weyn oo markaas banaan qadatay saaso kale meel biyo ku waraabayaan xoolaga in lahayn dadkii natiisho meel biyo ku waraabayaan lahayn marka dadkii iyo xoolaga natiisho caqabad is qabeen oo iska kor dhamaadeen
waliba DRC ku codsanay markii in hoolkaas nin soo biyaan hoolka wal dhagax dhakeeyay 22 May 2019 ka dhagax dhigni waliba ka guuleysanay in dib xarig jirshey la kasoo biyo 22 July 2019 in oo xarig jirshey la soo biyo hoolkii hadda suuq xoolaha ka yaala qof Allah araga kor qofkii aan aragna sifeelan shaqeeyay saaso kala tabahayalkii la ku jawaab u heeyay oo la kulmay waliba kuma dhahay in suuq xoolaha degmada Xudur maadaama meel banaan isku ku yaalay duur isku hayo suuq xoolo rasmi ah aan qabna in suuq xoola oo waliba kiin casrisnaay leen furo waana leen dhagax dhiko 22 June 2019 in guusa xariga jaro suuqi xoolaha oo la dhagax dhigay June 2019 sanad gudantiisna suuqi xoolaha ka dhameystiray suuqaas xoolaha marka la ka dhisi qolal oo xafiis ah oo isticmaali karaan wasaaradda maaliyadda ee dawladda hoose maadaama canshuuraha iyo nacaydaas iyo qablasiin saaso kala ta musqulo iyo isticmaali karaan dadka oo markaas xoolo dhaqatada maadaama suuqa magaalada ku baxsan yihiin saaso kala waliba la ku wareejiyay dirbo oo cabirshiisu is dheerow 100 meter square yalla ku wareeji suuqa xoolaha hadda si rasmi ah ayaa in shaqeeyahay oo madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafti gareen ayaa waliba wax xarig jirkii soo bii saaso kala tii wasaaradda intuu noqon waliba xuquuq qaadatay in dadkii abaaro aafayeen oo xoolaha ku dhamaadeen in wolf stalking la raaw ama xoolaha shan dib la hanqanagu yaan abuurti heeddii in goorayta ku jawaabto waliba hayd heed Mercy Corps xafiisya Baydhabo ilaa iyo 7 tuulo oo deegaanada degmada Baydhabo ka hareereysan iyo waliba oo kala qayb qaatay intii iyo xoolo oo irin badan iyo aan qaybiyaan taasiyana wasaaradda hamarsiyeen saaso kala intii wasaaraddu aan roogni waliba ku qayb qaadanay sidii xoolo deegaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed liin daawi lahay daawinta in gooreeyti waliba bilaawnay 20 September 2019 daawinta in gooreeyti markii loo fuliyay dhamaan 8 gobol degmooyinsho gaar ahaan degmada Qasax dheere Diinsoor Buurhakaba Xudur Eelbirde Kuntuwaarey Qoryooley marka cadeey afgooye walaweyn dhamaantii lagu fuliyay xoolaha markaas la ka daaway yoon waliba hayna tirdiiris markaas 2,300,049,452 oo irin markaas badanay yalla ka daaway inkastoo gaal iyo loo yoona ka jaran laakiin cudurada wala markaas la daaway waliba badanay irinka badanay maadaama dhaqashada irinka badanta saaso kala tumisagaalka September waliba ka guuleysanay marka in tuulooyinka kuma daa tuulooyinka hooskooda degmada Baydhabo iyo lagu fuli daaweyn taasiyo noocaawada markuu hay'adda Save the Children anti daaweynta soo qayb qaadan waan waliba daaweynta soo qayb qaaday dhaqaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha saaso kala isla 22 January 2020 waliba ka guuleysanay in ilaa ay 1500 qoys oo hooskooda degmada tuulooyinka degmada Baydhabo hooskooda in yoon leen soo bi daaweyn isla daawintaas ayaa noo caawiday markaas hay'adda Save the Children xafiisya Baydhabo noo caawiday taasoo la ka daaway tiro ilaa 30,000 oo neef ka dhawaad leen ka daaway saaso kala January 2020 isla 2020 waliba ka guul waliba hadana ka guuleysanay in xoolagii la hadaaway in talaal hadana leen soo biyo talaalka soo markaas ku dhii 8 gobol ee Shaldung degmooyinka Shaldung deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla saaso kala degmooyinka ku dhii talaalkaas waliba kuma tahaytay degmada Baydhabo Qasax dheere Diinsoor Buurhakaba oo gobolka Baye sidoo kale Xudur Eelbirde oo gobolka Bakoolaha Guwaadi Kuntuwaarey Qoryooley marka afgooye iyo walaweyn oo yaan la qaaday gobolka Shabeelada Hoose daawinta in ka badanaa markaas waliba ku dhidhay gobolka Shabeelada Hoose iyo ku dhidhi tirid guud oo markaas xulagas la ka talaalina waliba hayna tirid dheeris 2,479,072 ayaa la ka daaway saaso kala wasaaradda intii ay jirtay waliba ka guuleysatay martigelinta shirar heer shiiidan sareeyo oo EU-da hoggaamiyaasu World Bank hoggaamiyayaan ayaa ku qayb qaadatay in iyo martigelido Baydhabo in iskashaanto dowlad goboleedada wasiirada iyo Shaldung oo xanaanada xoolaha waana ku qayb galo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta idaaqa dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya
حقوقيب قالوا شركة سومر كانت سدافري مدحوينهاين مدحوين عبد العزيز حسن محمد لفت قرن شركة سو كودي دقمد بيدو كودي شنو ولبا مرتقلين سوقيب قاتي وزارة حقوقيب قاتي ساسوكلة وزارة ولبا حقوقيب قاتي هي إن شر عهير عالمي أيه حقوقيب قالوا شركة حقوقيب قالي وزارة ولبا كقولي استي إن لما مشروع ستاس وزارة دي مركز لين هوس شأن دون أمام ولا دونن مشروع aydad lakama gacaawo leen ka targali in dadka xoolo dhaqatada markaas development ama horumar leen ka soo biyo oo iyo maalgeliyaan midowga Yurub iyo maalgeliyaan shirkadna baydho ku dhimaada xin Cabdis Usun Dafuri shirka lamaad ama mashruuc lamaad iyo ka guuleysatay wasaarada wali bahay mashruuc leen ka soo biyo le project mashruucaas oo markaa hadan leen ka jaraan in dayactir la ka soo biyo ama dhisme la ka soo biyo dhisme hore dowladda dhexe burburki ka burburi oo wasaaradda xanaanada xoolaha la haytay degmada Baydhabo Kiyaale iyo degmooyinka kale xarumo Kiyaale wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa la tan in la ka dayactiro waan la ka dhisi iyo mashruucaas qorshihii ee sanadka hadan nin dar raadiyay lahayd insha Allah saaso kale wasaaradda mashruucaas waliba ka guuleystay in iyo markaas codsigii shanahay in la helo sheybaar la ka baaro caafimaadka xoolaha oo dhig intii la ku qaado xoolaha la ka ogaado koro cudurku isu qabay iyo nooc isay hadii uu caafimaad qabo baaritaan shil ka ogaado koro maadaama kan haddu wasaaradii isticmaalayd isay ko physical ah marka ka physical lahayn oo toos ah sheebar leen isticmaali koro selling helo wasaaradda marka waliba rajaynayay in dhismishay bilaha dareerto intii iyo bilaawto oo waan degmada Baydhabo xafiis xaruntiska dhisto sheebarkaas sheebarkaas oo markuu dhig la ku qaado xoolaha guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeedon la ka baaro doono aan baaritaan leen ka soo bii doono saaso kale tii wasaaradda waliba rajaynayay in oo tababar far badan iyo qabato barnaamij far badan oo ku saabsan xoolaha iyo kumiday in dadkii abaaro saameeyeen oo dadka retaniska leen ka saa ama Kenya ama Ethiopia ama Yemen la kunaagi oo kale xoolagasho ku baab ee beeran hayn xoolan aan walba hayn in oo xool adud un soo bido oo xoolagii markaas joona soo markaas xool laqatiisa dibanka nagadan marka intii sanadkii 4 bilood uu roogni wasaaradda guudaan wax qabad kishe inkastoo lahmada koobkoon laakiin intii hadda ana ku xasuusiday ku koob kore intaas ahaayeen eedadan ma hasanta wayahay mudan wasiirada ma hasanta kin kuma hadnagaana sada adahan koobti suurada leh marka hal way ha ku bahay su'aalo idan tar badan wal qabadkii iyo wali baan taad ku sheekayti mudan wasiir xoolo madilo ku hadalo way baan baahanyina xanaaneyo ee galan ka hayo maadaama naflayuyin sida dadka bani'aadanka lan ilaaliyo silamada naftar shaba nololiyo iyo caafimaad shaba lan ku qabada markii dhiniga badqabka iyo caafimaad oo hanagana wasaaradda kawaadir aan tababaran ama aqoon hang aan dhisan dhiniga caafimaadka xoolo ama walaalon gordo veterinary iyo habaradeen iyo jara oo wasaaradda la shaqeeyo inta hadda sheegdi wal ku qabaday mise umato dadkii la shaqeeya sadad oo may la raaysi practical ah leen ka wada jareeno hoolan wali professional aanin hayno and dadkaas ee marka kursiga su'aalaysay idan ma hasanta agaasimo Cabdi Mustafa san hor raamikinga sheegi shaqadii ka horeeyti waliba hayta in wasaaradda xafiis leen helo shaqada lamaan waliba hayta tayanta shaqaalaha tayanta shaqaalaha marka anaka la marka wasaaradda mu ku shaqeeyay tamaamul imaareen walaa ku shaqeeyay waliba xoolo oo lamida sidii bini'aadanka leen xanaanahay caafimaad leen ku warqabo in yeel leen ku warqabo tayantaas marka waliba koo ku bilaawna in dhaqaatiirta wasaaradda marka roogti in uu dib u habeenka soo beeno qofal be heershi waxbarasho uu ogaano markii uu shaqada dhan ku dibna hadana baahida kale markaas uu dhaqaatiir ahaan qabo korno in uu banaanka ku waydino maadaama ay siisan kor qabtaan degmada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed oo dhan iyo roogada dhaqaatiir oo wasaaradda hortiye burburkii dhato ma ka shaqeeyay xanaanada xoolaha marka dhaqaatiir oo walin roogta dhalinyaro oo professional ah wal habarati qaarisho master ah in kan kiyar bachelor ah qaarishana waliba waa hada master emeritus phd in si diyaar ah ayan iyo wasaaradda ka shaqeeyaan roogan qaybo shishal duwan saaso kale waliba bani la shaqeeyay dhaqaatiir oo hore oo odayaal ah oo wasaaradiina markaas soo dad badan ka shaqeeyay marka dhalinyaro wal habarati nil roogta dhaqaatiir horaan ka shaqeey jirtay oo experience la hooyoon waagi dowladda dhex wal habaradeen iyo nil roogan marka wasaaradda dawladda ay arkornaa ka filanta dhaqaatiir iyo ka shaqeeyaan caafimaadkaas iyo warqabow ku xanaaneynta xoolagaas way hadal qaaday hilibka la kaamow
magaalada Baydhabo iyo waliba Koonfur Galbeedba anta badan in wasaaradda si dhow la dareerto xoolo la gooriyo caafimaad sho. Marka mudan wasiir arantaasay sadasiinka suurgalay inkastoo dabcan hadda ee dadka in sheegayaan in walbadan la ku qabaday laakiin haddana in lambaahanyi in mutafahaman hilibkaas iyo walal la aamo iyo geek iyo wal boqolkiiba 95 laga kalsoonado koro xamareen caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha. Umar idan maasanta walulba intii go'aan shalay indirna waliba la soo biyay talooyin far badan la soo biyay wasaaradda markay la magacaabi sanadkan sheegay waliba la kulmay qaybaha shal duban oo qusayti barnaamijka wasaaradda xanaanada xoolaha waliba kulmo la qaadanay dadka ka waanleyda oo ka shaqeeya hilibka naftasho oo iyo naftasho cabasho bar badan ku qabeen qaabka xoolo markaas liin qalahayo oo qarasho feelayn qarasho iyo markaas walmiilka lagu sheen isticmaalayaan cabashadii iyo walaaga ku dhageysanay saasa kor toliba la kulmay dadka ganacsateed ee naftasho xoolo ku shaqeysanayo ayaa la kulmay talooyinki far badan markii uu dhageysanay ku dib hadana taladii madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo hayti in qof walba wasaaradda isu leendhiibi mas'uuliyadii shandaarada in sidii leenkatar gali waajibaadshe u saah gudud yahayti iyo waliba markuu dareenay in mas'uuliyad culusna saaranta maadaama dadweynihi walaahan gudub ah markaas isticmaalaan hilib ay hilibkaas hadii markaas caafimaad si taam ahayn in bini'aadamka nafsiyad dhibaato kale ku deeri karto iyo waliba go'aansanay markaa wada tashi ku dib in uu wada shaqeyno qof walba oo lokalahay barnaamijka noocaas ah wada shaqeyntaas oo markaa sababti in dadkii yoba markuu diyaar anagadan in wasaaradda iyo hamarsiyaano baaran qof ala qofka wasaaradda hamarsiin oo magaalada geesteeda ku galiyona waliba wada shaqeyn feelana markuu dadka kawaanada ka shaqeeyahay dawladda hoose ee degmada Baydhabo ee saaso kale laamaha amniga degmada Baydhabo gaar ahaan sadex war qabto xarumo booliska waliba kiyaalana ilaa 22 xarumo kiyaalay xaafado shal duban xaafad kasta waliba kiyaalay hal xarum islaam xarum kiyaalay saas daraadiyana wadno la shaqeeyna tisho in kawaanada xaafadaha iska yaalan neef in shaabeysnaan oo dawladdu hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha qaybti caafimaadki hanmarna in gabi ahaanba leen goorin marka qofka neef markuu shaqo gado suuqa xoolaha waliba hamarsiye xarunta waliba ka dhayaala suuqa xoolaha ka dhayaala caafimaad siilaha ka kontrole hadii si feeli dhaqaatiirti meel roogto iyo dawladdu hoose maamulka degmada Baydhabo maadaama nadaafadda qaabilsiin warqad oo cadeys in neefkaas qofkaas goorri karo ayaa la hasiye kudib wali la kooyay markuu xarunti markaas oo laamta amniga haysa degmada Kiyaali ama maamulkii xaafadaas ku tirsan la kooyay warqada cadeyntii tuse kudib markuu la gooriyay qofkii markaa banaanka ku galiyo waliba qobaday laamoga amniga qobadaan cadeyntii walaagi isu haysan daraadiyay leen qobaday waye ida ma hasanta xil dhow qadadka telefoonada iyo bulshada aan furana dadweynaha wali hanu weero korana telefoonka number shay u sii Everly Halsiyeed 21 72 71 numberkaasi hanu weero koran dhageystayaalka wali bana barnaamijka kulanka jimaada marta ka aha wasiirka wasaaradda xanaanada xoola iyo dhirtiya daaq ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir Muqtar Maxamed Guuleed qadkan koray iyo dhageystaha ka jar bal fiirinoy iyo su'aalo iyo fikrado iyo dhamaantiyo numberka hadii aan kanaga Everly Halsiyeed 21 72 71 numberkaas yahay weero kartan way bana rajaynaa in isin su'aalo nagada koran nagada doonan su'aalo wal dhisaw oo dabcan wasiirka no walbadan lagu faa'iideysto doona insha Allah maadaama markasta fursad la neen helana hello salaam aleekum dhageystay wa aleekum salaam rahma walaal magaaga iyo meelad roog doono la hadalahayd Umar Mustafa eeda ma santo walaalkeena adiyo wasiirka yaa sida kan garsoon martida kan ah in farsamada qaan soo ka tamarniyal ka dhigan la in arinta faylo soo saxna waa ha si dadku mar tan bay doonaa soo weeraha sida in su'aalo ay hoban horum ku galo in horta umar oo maga wajiisada in wasiirka inay xoolo xanaanasho in may beero haastada in inay horta xoolo in dadku oo qoonfurka dadsanool xoolo dhaqtiya abuurta lay waay marka kan degma ahaan ti bay doonaa haddii aan dhimay banaanshay wasiirka sidoo degmooyin kan aan koonfur galbeed intii meel ka soo dhex hoos kaleena ma haysay nolol iyo ku soo galay ka sii jeer baa qashiyan xeedan
way hay soo toraxma eeda ma hasanta wa kan kuma nagaana wasiirka dheegahay su'aaloga u siina mayda meel raay ku jawaab doona way hay su'aalo kale dhageystayaal kale aan galaana soo toraxma hadii ay fursad kale aan helay hakriidan kanaga doonto hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magaaga cod kan korqad sadan maxamed ali yeleraha sadan magaalada baydhabo faasadna aasad isha wasiirka may weydii lahay maana haafada magaalada baydhabo hoola la ku gooryo magaalada maana nadaafad ahaan tii lan ka si gurishii ku gooryay may weydii lahay wasiirka ma ku qorsheysan intii la xarumo maana khaas la ku gooray sidii oo qawaanti mayde kidla la dhigo sala oo khaas tahay maana way hay sadan ma hasanta su'aala nuxur sheekulay eeda lan fahmi wayna rajay wasiirka inuu isku jawaabo doona hadii su'aal kale qabta dhaw hay diyan ku dhaw maanta kan tan kala ma isarlay nabaasadii magaalada baydhabo oo qolo naftiyo dadka qoomiska saara intii ay kiriyo maana oo sanariyal walon qol maana wasiirka la ka weydiinay way hayda maasanta sadam isha keen kuma hanayana wali way fursada siyaana dhageystayaalka siyo anku qayb qaadan barnaamijka su'aal alla su'aal ila hariirta wasaaradda iyo wasiirka weydiyan dhageystaha khadka ku jira hello salaam aleekum wa aleekum assalaam wa rahma walaal magaaga iyo meelada roogdoon oo la hadalayto walaal agaas me Umar Mustafa maga wali boo Isaac Maxamed Ibrahim Sagwadani oo ku biiray magaalada Tambaydhow Janaay walaalkay iidiidan ma hadan tii barnaamijkan dadyay taariikh iyo wasiirka hanaanaha iyo hoola iyo dhirta meelalay soo barnaamij muhiim ah way oo meelalay scientific rembers ku diibid on baan way markaa deen horan guba gal su'aalaan weydiiyay wali boo taa wasiirka wasiirka horta iidan ma hadan tii walbana meelalay sada asharadi marka su'aalaha ku idii waliba eetaa ina oo dhirta mayle rais dina oo dhirta hadii mayle rais li fiiri dina oo daag markii oo dadka oo xoolo jarta inta badan mayle rais meelasa mayle rais oo khilaaf badan ka dhalade dadka oo mayle rais oo xoolo daagyaan marka dadkaas oo kale khilaaf ka waliyan mayle rais wiinade waliba horteeda koreentii mayle rais qabiil inis bedel marka barnaamijyadaas nooyadaas oo kale ee may ku qowteen hadii ku qoon hadda ma tiin qorsheysan tan kale su'aal kale aan weydiiyo dirtilay oo seedas su'aal kale aan weydiiyo walibaasa dad oo may jira mudane wasiir oo dirta ganacsada sida oo haatay oo dowlo gurnyo haatay dadkaas oo kale may leeyahay sida dirtii oo ganacsada dirtan inta la jaro ma fayle wali boo abaar may leeyahay sun horseedas marka dadkaas oo kale may leeyahay may oo may leeyahay xaqoobtan mayna si qorsheysan yoon may leeyahay qof qasti yani irsaajis ilaahi mil saari yoon shaqar iyo yoon sadaas sidii oo may leeyahay shaqo shaqo keen qadan irtaasiin yani kibad baad fadi may si qorsheysan yani sidii oo ilkan wal kala alif arno wal gudir fan taas may si qorsheysan laa way hay isaa qodani king mahadnagaana saada barnaamijkan la dareerta oo jumo walbanaada fikradooga iyo su'aaloga noo kala qayb qaadaas wasiirkiya reedanka nagaana su'aalogii 4 qof oo deen ka horeeytay barnaamijka ku reedna dhageystayaalka reedanka nagada doon haye macal wasiir kulli way rajaynada inood garaysadaasi su'aaloga jawaabo jonaaradan gudgal insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim umar mustafa idan mahsanta iyo dhageystayaalka aan weydii su'aalo qiimo lahayn dadka su'aalaha weydii walin malaa ila 3 qof fiihayaan sawtu raxma
سادام iyo isaaq wadan yahayaan ee sawt raxma idan ku xumaa su'aalaha lama dan fahamna ee laakiin su'aalaha kuwad ee wali ba haydeen ee dadka xool dhaqatada ee ka nool ee hadii si degmada roogtan bay dhaba ee tuulooyinka ku nool ee ku warhaydana ee xaalad yoseed anti haytiye jeela ee sawt raxma walin malee barnaamijka internetka ku qabirti ee barnaamijka inta dare wali ba sheegnay oo dadka walaalayn qobodi in iyo haayeen ee dadka tuulooyinka ka hareereysan degmooyinka una magacaydi markii hore xusni ee degmada Baydhabana ka jirti ee dadka xoolo leen qaybiye oo abaarogii afayeen oo iyo dadka oo ha ku nagadeen ee wadamada deriska sida Kenya, Ethiopia iyo Yemen ha ku nagadeen ee yakumada hayeen saasaraadiye markaa wasaaradda maadaama masuuliyadii ee dadka xoolo dhaqatada intii ku war hayto ee qofal oo xoolo dhaqato oo deegaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka nool ee qofal binti Karanshiya hay deersi korti deersidi ki xoolo qaybiyo ki xoolo daaweeyto iyo ki arrimo daaq iyo waxyaabo noocaas aan soo bido iyo ki tababar siido dhamaantii waliba rajaynayeen ee degmooyinka han xureysan iyo han xureysan dhamaantii in wasaaradda ku war hayto waana warbixinadiyo iyo hadaay markii uu gudbiyay warbixinta siin la wadaagtay raje ee saadaam hadii aan gudbo lama su'aalahaayeen ee xoolo la ka goor yahay xaafado degmada Baydhabo ee meeshii ku qorsheysan saadaam runtiisu waxyaabaha ee markii in koreeyti un coin cabashada un la kulmaanay walaa kuma tahay ee in xoolagi caafimaad iyo lin ugaayeen in xoolagu neef baqti ay neef oo noolay u sii hilibkii shiil isku amaahay lin shal ugaayna ee yahay tan kuwad qodobka lamaad oo dadka deegaanka idan ku cabadaan waliba hayteen ee sadigur ama lama gur dhati walaa gooray ee neef gaale dhigi iyo wali oo u sii walaagi meel lin ku tabay ee saas daraadiye marka waliba tababaran qabanay ka waalida tababaran qabanay maadaama wasaaradii hadda markaas hadda in ka diyaarsanayna ee kawaan oo markaas xoolaha degmada internet ka sheeno maadaama degmada ay fadi in hal meel la ku wada qalo oo markaas capacity baahur la qaado xaafadooda shal duunaayo oo degmada Baydhabo shal diirsi iyo hadan lahayn rajada hadda la eeto ee waliba go'aaminay marka in dadkii xoolo dhaqatada hay ama xoolo qalaayay oo kawaanleeda hay inuu group group in iska darno oo lamadii xaafadood markaas isla hal meel iyo ka goorisan oo xaafadasho kumade ee dhulkan iyo leeyin ee nadaafadis iyo walaashayna shaqaalaha wasaaradda qaybta fayadhowrka iyo dawladda hoose isku qayb qaadahayaan ee markii iyo hiraab ka qalan ee galabti walaha control intii naafka kale iyo markaas aan ka qalna sanadaafadis iyo walaashay ee liin ogaado saas daraadiye marka awood weynayti oo hal meel in degmada Baydhabo xoolasha la ka qalahay wali wasaaradda galantii ma hagalna waana rajayn hadafka in ay hadii la hindin laakiin taas liin ku horseedo nadaafadii dadka iyo deegaanka liin ilaaliyo ee waliba sumeyna marka in xaafado sidii markaas in iska dhawiin iyo tirada xoolasha oo aan u qiimeeyaan markaas in iska darno markum lamadii xaafadood hal goob iyo markaas walka goorisadan goobtaas oo markaa nadaafadii walaashay ku warqabo hadii meel nadaafadii ay xuntaad aragto oo sigaar aad ogtana oo wasaaradda amniga warqabnada la tana wasaaradda xafiiska kasaas saadam si toos ah xariir idii korta shaqaalaha wasaaradda iyo laamaha amniga iyo ku qabadaan iyo dawladda hoose iska laado insha Allah ee tan kale xoolaha oo magaalada wareega oo nadaafadii iyo bilicda magaalada halaayahayo yahay tii su'aalis ee meeshii ku qorsheysan yahay natasha saadam walin malaay maalmo magaalada ku warqabna ee bilicda magaalada iyo ku warqabashay wala isku la horta dawladaha hoose isku le markuu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaaladaasi dawladaha hoose ee waliba la suubay xarun xoola magaalada ku wareegahay la ka xareeyo waana dawladda hoose suubadi wasaaradda xanaanada xoolaha taladeena hayti dawladda hoose nil qaadeen xoolaha magaalada wareegahayna waliba la ka xareeyahay ee gobolka ka wareeyay la ka xareeyahay wali markaas oo ganaaxa iyo mashruucid iyo markaas dawladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dejiyeen iyo markii ya xukun sheeyoona marahayaan ee isaaq wadani hadaan gudub la su'aalahaayeen ee khilaafku ku dhaladaa ee daaqada dadweynaha ama xoolo dhaqatada iyo daaq iyo isticmaalayaan sida marmar in oo qabaailaad iska dhiyaan ee saadaam wali isaaq wali balena horta reer koonfur gabeed ahaan ee reer nabadeedu reer colaadme ee reer dagaalme ee waliba dad nabad jeelo dad horumarka jeelo ee halkii sanay 4 bilood wasaaradda uu roogni meel khilaaf oo daaq la iska haysto oo ku dhigi guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee yamajaru waliba dadka isla dhaladeen qaraabi leey lama qabil hadii la shilay xataa lama qabil isla dhaladeen dad ehelay ilma abtil meedil maadeerow ee saas daraadii horta daaq ee ku jaro ee khilaaf aad majaru deegaanada Koonfur Galbeed ee tan kale waliba ilaahay neemanaysay daaq liska dagaalamay daaq noo badan ayaa la deegaanada Koonfur Galbeed oo xoolo dhaqatiibtu ku badan saas daraadiye marka daaq markii sumeelo ka yeeri oo daaq aan lahayn ayaa waliba khilaafkii isku dhacay colaadaha sheenayaan ee laakiin
deegaanada koonfur galbeed waliba lanaaha meel nimcaysano oo ilaahay in barakaay daaqshi walaashay iyo ku tir badan yihiin laakiin qaabkii iyo isticmaalkii in lagna faqeeyla xoolgaad nafsisho caanadi iyo hilibsho hano fail ama dhorkiila ama dhor caano oo lagu hel koro si anaga la hayti tabarsho iyo walaashana waliba xoolgaad marulba noqobada hayna haddii ku dibna noqobada doona haddii ku horna noqobana insha Allah tan kale dhirta la jarahayo saana dareemahayo isaaq waliba ku hadlaa dhuxuleeyda isaaq su'aalaha su'aaliba leh wasaaradda environment ama deegaanka yalle maalintii wasiirka wasaaradda biyaada iyo deegaanka saafadeedo iyo su'aalaha ku jawaabi doona insha Allah hadii la indirsi dhuxule jarowsho iyo deegaanka dhiray dhirta la xaalo fiha iyo waliba isu shaqadeed ku leey wasiirka kan ku jawaabi doontaas aan hor dhacaamin ku jawaab insha Allah eedan maasanta way hay wasiir eedan maasanta way ha hadal qaaday deegaanada xureysan iyo aan xureysanayn xoolo dhaqatada iyo waliba meelo xoolo markay la raayo ka dhagamaayeen waliba waha wasiirka hoos kooyan aad waay marka wasaaradda xanaanada xoolaha maadaama iyo la tafaaculaas ama la shaqeeyas xoolo leeyda meel kasto iyo roogan ee koonfur galbeed Soomaaliya isla markaasina dhirta daaqana iyo marmarku aad aragaas in meel xureysan iyo meel xureysan baa jirta saameynta ama dhibaatooyinka shabaab iyo ka hayaan xoolo leeyda dadweynaha xoolo jirta ee hasiin gudbiyaayaan may kuma daa wasiir dhibaatooyinka yani challenges dhinacaas ku haysta xoolo dhaqatada caqabadan ka weyn hadda ku haysto deegaanada xureysanaan ee dawladda aan ka suganayna ka sugan yihiin qolada nabaadiidka ah waliba kuma daa in oo dadkii zakawaadka walaalinka saw suxuug ee lagu qaadaw qofku waliba ehelkiisa iyo qaraabadii markaas aan baahanaytay baahida ku jirti in uu siiyo us in si koran laakiin suxuug oo bariyan lahayn in lagu qaadaw cabashooyinka ka far badan waliba hayteen noocaas hayti cabashadan ka far badan oo hadana deeraayd maalmoonka dambe wali hayteen in neefka natiijay beeso lagu qaaday markuu sidii dadka leen maraysu baawrti leen canshuur oo kalate in neefki natiijay wali buu ahaa leen canshuur ahaa neefki madashay canshuur neefki madashay canshuur oo dhaqaal lagu qaaday hadii qofka tum neef qab oo kalate leer bil intaas dhibas leer marka cabashadan ku wiin haday iyo kulmahan tan kala cabashadii hadan in sheegan wali hukoomada in goobaga daaqsimo hay maadaama dadka deegaanada beerileey xoolay in badan yiin dhulka badan sheena beerka yaalan xoolaga meel daaqsinkiyo lahayn markaas aan wadi lahayn oo xoolaga daaq lahayn in qolada nabaadidkiyo ku subsaad marka xerooyin xerooyinkaas markuu ilaa iyo dhowr kilometir iyo oodaan neefki hadhagolana markaas dib aan kanagadaan oo markaas isas kama qanaado marka cabashooyinka badan hadda xoolo leeydahan oo deeraayt oo dhinaca qolada nabaadidka ilaa iyo dhowr kas qodob iyo nad sida marka dadka meel roogan daawo in baahiyin xanaan kale aan baahiyin naftarsho xoolo jo meelaha la sheena oo suuq lanku suubiyo meelaha dawladdu ka sugantu marka sida caafimaad han galantinka deero korto nimankaas san markii hore bay sheegi wasaaradda xarumo iyo roogto oo dawladdu roogto ee dhaqaatiirta wasaaradda tustaasi hoolan fuli hayta saasokolata wali jaray dadka deegaanada iska nool dad dhaqaatiir oo deegaanada iska nool farmashiye la haaday masuul kale la haaday saasokolata waliba lama caamilaa markii in dadkaas farmashiyeleeyda oo deegaanada iska nool in daawadii wasaaradda markaas ka wareejido markaas dadkii xoolaleey markaas aan baahadiyoona markaas xoolaga in ka daawayaan qodobka lamaad oo wasaaradda soo bidii oo aan ka muhiimsan waliba haytay tuulooyinka ama degmooyinka xoreysanana oo dawladdu markaas in roogna in uu markaas ilaa tuulooyinka degmooyinkaas ka hareereysan dad uu ku sheegno meelaha dawladdu iyo roogto uu sheegno tababaran uu fulino ku dib daawooyin oo kartoomada uu qaybino oo noo kaaladan hay'ado caalamiga ah iyo localka uu kaaladan in uu markaas daawadii i walaag uu siin markuu ilaa dhowr bilood markuu tuulee hiblay markuu hebel hebel ama shulku leero dadkii deegaanka dad shacab ee dawladda ma wali buu nimanka dhamaadiidkana ma in markii xoolagayo aan daawayaan hadii ku dhamaadaan hadan hal xariirin markuu farmashiyaal iyo wali jara oo hay'adu ka hirni hay'adu kal xariirin daawadi hadan dib ugu qaadaan marka dadka dawladda meelo ya maamulaysu maadaama wasaaradda galanta ka hayto meelo maamulahayna oo markaas baahidi wasaaradda leen aqabtiro
وليبا سوبر ماركت انت وبرن سوبر ماركت تولوين غاس كنا اديت اديت واي هي مدل وزير ده ما حسنت دينغ يو خط كتليفونك يو دغستيالك يا ريدان كنغدانا دي لا هيدما دغستيالك ولي برامج كمرتك اه وزير كوزاره ده حنا نده خولر درتي يو داقي دولت غوبلتك كونفر غلب الصوماليه مدل وزير محمد مختار محمد قوليد way ku jawaabay dhowr qof su'aalasho haddana way rajaynayaan in dhageystayaalka qaar oo kooban una fursad siina oo la hariir wasaaradda arimaha iyo wasiirka weydiiya hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magaaga iyo meelada roogda oo aan la hadalahayd magaalo abdul nasiix warsame isaaq maya ku yiraahay xaafada bardaada هاي ورسمه دواو سؤاله افكيركا او كسابسن وزاره حنانه خولها وزير جني لفدي بركا ما يمكنكم ان نغرت تمام شقاليا شهر 40 ديفيد جيت كونفر جلبت يو وزيرك خولها يو حنانه ديفيد جيت كونفر جلبت او جيجي جماعه مرتك واه تمام انت ما حسنتي بركا سؤاله انا ويدي وزيرك تنكويت مي بوغا يعني حوالاه كونفور جلبة شمالي كنولا يعني ما هاي سيزان اسبتال ارق دين شابا ونجك داويو ويعني هادنا ما هاي سيزان تخاتير او بارتان صوب بياسا حوالاه يعني ما يلي فري ارق دين شابا مشيكي او دا حوالا لك بارخ دي او تخاتير دي ارق دين شابا حوالا جيرن عاصمة شريف وار هاي سيزان انت ملاه marka wasiirkina hadalaysa daayamay kuma day masuuliyad ka hadalay physical ahaan iyo xoolo liin baaray amada ninkay marka xoolo physical ahaan liin baaray malku gaabi kor caafimaadka iyo caafimaadka dorobiyo marka kalabiyada aragday inkay oo xoolo aragday inkay dib u gaado mishinka iyo caafimaadka takhaatiir kulli takhaatiir Soomaalinta badan way xalay laakiin mishinada iyo waraa yani may buu wal aadal ganishay la hagaag kor oo yani beso oo taasay ee arday ee ugu dhawrayeen arday ee jira yani East Africa ama South Africa iyo awrii neero inta badan ka gale marka wasiir adeena ma tahay wasiir oo la hayo xanaanada ee qalabka jeeti wala beso yadu geeyay taas ku gaabsan dowlad taxriibeen kisoo ma aan dadka xoolo arday ee jira gooraya anshuurada la qaadada waqtiga taabe marka ayuu xuquuqdi oo ma hayna in arday ee jira idin xagadaano xoolo caafimaad iyo lug ogaaday yoona si markaasay si bulshada wal nadiif ah intiyan meeshin barkeed arrintaasi si su'aal kale aan weydiiyo ma hayta yani xoolo koonfur galbeed laka aamo aragday shay oo laka qalow noocay far badan yani la muqiiba wadi din qiweler xoolo aragday shay yani luud ama si erinki iyo idaaleyti walaashiti yu marka aan yar yar may kumid ay aragday shay sida doorada mal yani sagaal ama xoolo yar yar yoona yani ma in qorsheysan arag dhinteya in in soo ma hayna xoolo yar yar yoona kawaan si caafimaad iyo lin u gaad dooralan jidhiye ama arag dhinteya xoolo ma arag sa marar qaar sagaal arag dhinteya goorsan la galay dalidkan in la hadin yani in yiid in ka walaal yani wasaaradda shaqada iyo in caad ka bulshada caafimaad si walaal iyo aamayaan jidhiye ee qorahay xoolahaasi oo ma in qorsheysan tan kale tan wasiirku wiiyo ma isaa arag dayn shayada yani tawaan leeyd madin leey wala xoolo goorayaan doctorta xoolo goorayaan sharciyan may buwaarta may lifadee lanka ilib gooriyo marada qaar ka arag dayn shayada ilibkiisa xool yani neefkan arag dayn shayada xalaalay marar qaal xaaragna iyo yar waayo may lifadee lanka wala gooriyo in lango ahlu salaada ya salaada arag dayn shayada ku tiri in haddana madda xoolo lagu gooray oo arag dayn shay min nastaay xiyo la fadhay waan binaadu yani xoolo naf amar lan binaadiga nabis kumid leey yani walul ba arag dayn shay dhagado naf leey jab in min nahri soo la fadhay neef ka tinki suuru da qariyo la fadhay yani in arag dayn shay dadka ka waan leey arag dayn shay samnaara min qodo li baani sida xoolo iyo in goorayaan yani wal badan isku jar arag dayn shay ayni wala gooray afnaad iyo qoraa in tiide wal matalas may fadhay la tuwa gooray oo indur salaad kudule fale yani sankola goor ugaado lifade warsame eeda ma sa ta fursad feelan la kasi fursad feelan la kasi wana ama kama hadsan ta su'aaloga ya hor aan sii gudgalan haya wasiir maadaama su'aalo jeey badanaayeen oo dabcan qof update ah oo hulu ku warhayna usii
إن هذا سؤال يجي مر إذكر سرته وقتها أنا طبعا جب جبوني إن كنت إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الحنيف ورسمة أيضا ما حصلت ورالكي وأنا كسلامة. عبد الحنيف سؤاله شيء لما السؤال يولي هاينا هالكومنت أما الرأي يسقبه. سؤالك هو دليل بهاي إسبتالك داوية حولها مليون كسبوا أي ديجانة كونفرق بالصومالية. عبد الحنيف هدي هذا كوار قبته. هذا بكوار قبته هدي هذا كوار قبنا هداكين كنا جاي. سوق حولها دقمدة بيدابا إيو قار كوميدة دقموين كدولة قبلات كونفرق بالصومالية ولي بكي يالي حرم عافمات لين كتر غالي باريطان كحولها ديغان داس دقمدة بيدابا هدي أدريوكتو ولي بكي يالي سوق حولها أو هدل استعمالها يو يك دقيني سيادة كورت حارغة كورت حرنت داوين تحولها دقمدة بيدابا لين كتر غالي ميلسا كي يال باريطان كهدل صوبيا فيزيكال كأن ولي بواها ميلا كدرير سببت إن فيزيكال إيو وحيابنو عاسا بارتان كادل كسي سوبين ولي باشينتي مادام الشيبار إيو وحياباس مركاس وزارد مركي أنا لوريغي انجيالنا إن غورت بلو فايل لسوبي ندامك مركي لها غاجي كدب ولي باهي مركاس كالو كجار لسوبي تانكال شيبار كا سان الشيغي ساندكم قدانتيس ولي برهجيان دسمه شيبار كا إيو غلبين تيتيس إن لا وضع دمسر هدي راه دي ساند كهدو نو كتاجرنو قبي قبي ديس انتين انتما دون جار رجيان والهدد غال لين ارو ريام اللي نوي ديانو ملا مشاريع دون هايسن ياك جرت شيبار كاسن إن شاء الله شيبار كا انكوين ديانو كونفور قلبات والسو بيدون دولت قبلات دان هل دولت قبلات كلي بس يا هايسد شيبار كاس او دولت قبلات كبتلان إن شاء الله ولي بر رجيان مركي لها كتاب قبل كبنادر او شيبارك انت شاء الله نجيل ان دولت قبلات كلمات ان نقضى دون شيبارك سهلا دون هدي الى هندين تنكال فرنتاو حولا وزيرك ايو تيم شي حولا ووينك يا ففيران الاري او سدقيل ايو عارق ايو اللو او كلات حولا غير يراي نفتش عافمات شي ايو كنترول شي ايو كوار هاي حل سني افربلو در وزارة دان حل كاسني افربلو ولي بواها قفكو ولي سقوبة دكورة در يا مكورت ان الا انتي كرانكا ان هايتي قوبني تنكال حولها يرير سدو دورد إيو سغارد إيو بكايلها إيو وحيابها يرير لي استعمالها يين ولي لمد يون إن شاء الله قرشيو يون ننكجر يون ديبو همين كسوبي دون مركي تنقوين لها سوبي ولي بطن يرير هنقود بكور تيوين اي تيه ديميل ننكهاكتو إن شاء الله تن لماد يين ولي بنا قدون تيه قدوب كاين لماد أو نمر كاس عنو حوق سارة دون يين قدون تي دين عوو توبار انجلسي داتك كوان لي سيلين غورياو إيو إن أو بسنجي لقبلة أو قفكين قف سلاطك ذا وسهادو ولا قدرن ولي بوها توبرة صدقان هنشيجي حول ليد يكون مدها يدك ككوان ليد إنه توبرة سياني يون كوان ليد تكاسة كون مدها ين توبرة صدقان ولنسي حدن ولي بوها إن شاء الله ولسيدون ولي بكوان ليد ولي عندها إن قلبك يو ولا مركزك استعمال لها ين قارش صدقان لنسي حدن بروسس كجاران ومركز حدن لسيدون قلبك سنضافدي ولا شيء نشون كنترولن إنك أستاذ دكتور بقول كيف بقول مسلم وذئين دكتور سوماليات لكن هادني ولي برهجين إنك تاو بره قارة أقصى عافمات كي حولها إيو إيو مرة إذا قف إنتي شيء كاس حرام أنا كنا إيش حلال إيش هذا تاو برش ولا شيء يعني كده ده لا دنور رانغ أندر أرتي هادني ثلا دان قا دان سير دم سير دون إن شاء الله إيدي دم حسن ويه وزير وذا شقين طبعا كونفرق البلد مركلة رو بير حول يا كتير سين وحيابها أنت بدن ودن كل كلوف يوم يبقون ذي حاله نمبر معين أو أن أجن يجرت أو كونفرق البيت لكلوف يوم أرد غالج يعني إيو ولبا نسبة هان أن أجن ولا نكلنا كونفرق البيت هان مساء دكتن أو جن عصت ذي يلاي حاله ولا جي أفعل هان أرجع أشكدر دل ضاين ملجي أنا دكتل المرسي أنو بمايل راي ديجان هان حالاون بيدا وكوين أما كونفرجر بدو كوين ما رايو حالاون سومالي كوين للود اللي مركي بنان كلن دوفيو أرنتاسين هذا هالمرس كورسيرت وقت كان جب جواش. أقسم عمر إيدي دعم هالسنت أرنتو دوفين تحولها سالك ورقة مدوب ولا سارنا يتعون قبتين. لكن الحمد لله شرر بدن يدوه فر بدن يداوين يطلالك يك ورقة بوك يو زاردو يك ورقة بن حالها يو حال نقتده. ولي بسبب تين ردل أو سعودي أو عمان أو كيوك مدي مركز إن دبلينغ فرو حالا قليل دوفي
sadex war qabto Soomaaliya sanad ka dhala dhaafay waliba ku dhaafay xoolaga in ka badanay waliba keen ka bishaareey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sii tiradan ka badan xoolaha la dhoofay Soomaaliya iyo ku qayahayn deegaanada shal dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya tirada rasmi ah hadda ma hayo laakiin tiradan ka badan oo xoolo la dhoofay waliba ku baahayna dowlad goboleed Koonfur Galbeed ku baahayn degmooyinka shal duwan sadex war qabto dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan deegaanka Meelo Jasiiro Leengasaw waliba ku furan mahjar mahjarkaas markaa uu horeeyay wasaarad ahaan nidaamshe iyo maamulshe iyo qaab ku sandarar waliba galanta ka haytay dawladda federaalka ee galanta ka haytay gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha dawladda federaalka ee Soomaaliya galanta ka haytay qorshaha in wada hadalashay qaabki markaas wasaaradda dibilahanka naga lahay yana ka jarna marka mahjarkaas isugu waliba ku mid ah marka xoolaha markii deegaanada ku baxan in iska jiyo oo hadan la kasi kontrolo ku dib lagu sii dhoofiyaa ku mid ah marka insha Allah waliba rajayna in mahjarkaas uu noo kaaladaano dawladda federaalka iyo madaxweynaha iyo maamulka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya in dib galantii dawlad goboleed Koonfur Galbeed uu sahanka nagado saada ku war qabto gudoomiyaha gobolka Shabeellaha soo dhawaan waliba magacaabay deegaankaas gudoomiyaha maamul iyo magacaabi insha Allah onon marku maadaama maamul iyo deegaankii dadkii markaas roogi iyo nagadeen markuu da toos un hoos ku ahaay dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha hoose waliba rajaynaa in deegaanka Jasiiro Mahjar ku furan si toos ah isaan ka wareegi doona wasaaradda xanaanada xoolaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa idan mahsanta dhageystaanka dambay ee barnaamijka oo fursad siyaana oo dabcan su'aal iyo fikir iyo walaal isu qabana waydiin doonaya siyaana ku reed barnaamijkan gabagabeysidaana dhageystaanka dambay allahu salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته dhageystay adii fursad aan waalidati in qaan anaga tii dhageystiinka dambeey ee ku qayb qaado barnaamijka marka fikir su'aal tala walaalad hayto ad waydiyaasa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ma sha Allah tabaarakallah iyada tii salaamay an magagay Xasan Cabdi Dheere may salaamay wasiirka iyo dawladda Koonfur Galbeed tii alaay markan ku reeyte marka lamaad baan hambalyeeyay wasiirka dhalinyarada oo idin dadaal maasha Allah oo su'aalo u saato ku jawaabahan waadax ah oo idin qeylan ku jawaabahay markii dambeba warsaday wasiirka may warsaday sadahay runtii horta maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan horta maamulaha ayaan ka kooban yihiin su'aalo haddii dheero meelo lagu weydiin may bakku faylaha in lagu weydiiyey gudaha oo salaam baydhabo oo kale wasiirku may warsaday faday su'aal lama su'aalo gaba tan ku waday may buwa daawooyin la isticmaalay oo badanaa xoolo la ku duro iyo waxyaaba noocaas ah haddii hortayn ku jawaabeen mooshee nidaamka gadaalaha ku deeri may ka qorana daawooyinkaasi inay neefka la ku duro inaysan maamul caanisna nama qorno oo kale may kale jartee suuqan baydhabo oo kale hadda mayba jartee xoolo oo la sheeno oo beecan la sheeno oo la gado xooladaasi mayba gaaran yihiin aan dheerahayn ka dara macnaa oo sanduuq way hay dhageystihii ka dambeeyay Xasan Cabdi khadkan ku gohi su'aalo sheen xurshiina way rajayn aad fahantay wasiir marka may rafad bismillaahir rahmaan rahiim Xasan Cabdi eedan ma hasni Xasan anti su'aalis iyo nuxurshiina ka gudubna waliba raayi maamulka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya meelo soo ku arimaha ama ku shaqeeya eedan koobanta Xasan waliba faday intaan ku jahil bi maamulka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan waliba ku tal yahay 8 gobol degmooyinsho oo ku kooban tumisii degmo degmooyin yar ilaa ay 8 degmiyan xoreysanayna iyo nafsisho waliba tuulooyinka ee deegaanada hoos ka ahayn dawlad goboleed ka soo saar maamulahay marka Xasan waliba in sheega faday inuu isu diban ka nagado waana degmooyinka isu diban wareysado in dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku tal yahay 8 gobol Shabeellaha Hoose Bay iyo Bakool dhamaan deegaanada shal duwan tuulaha tay ama degmaha tay hadii aan nuxurka Xasan aan gudubo Xasan waliba sheegay in xoolagaas in oxy iyo waxyaabo noocaas laga isticmaalayo ku dibna meel raayso isla markii haddana la gooriyahay sheybaarka sababtoon weydiyahayna waliba kuma dadta hadii qofku xoolaha markaas la baarahay ismeel banaanka oxy inta sax ka duro maalin koor mesela maalmood ku hor
hadii magaalada Shiishaan in dhigi walaal ku qaado markaas Sliin ogaado daraadey walaal in sheebarka intii uu dhisno oo aan isticmaalihi shaqada bilaawato un eedan ka dadaalahayno tan lamaad xoolaha dalishaanaha iyo suuq xoolaha oo aan gudubahan degmada Baydhabo waliba waa neefki markaas iyo aragan dhaqaajirta markaas meel roogto inuu si jirayni waliba qoraan daawin qoraayan neefkan wal calaamadeeyay maalmo galeen qowday shamaal ma tahay lixmaal ma tahay isbuuc ahaatay ku dib hadii qalinkaas markaas leen fasaxow waliba la faday inuu soo warqadii wasaaradda siidi iyo dawladda hoos la ogtay inuu dib aan kala nagado neefki dib hadan leen jaagareeyo hadii markaas caafimaad qabo waqtiga leen qowday inuu shax dhamaaysay daawada kursi galeen markaas leen ku targalay ka dhamaaysay in markaas leen fasaxo isu qala koraya iyo go'aan sheeyay laakiin tan banaanku ku yahayto oo tuulooyinka dadka ka durahayaan waliba uu cilmi qaybiyihiin maana ku warqab korno laakiin halkashay uu ku deerkan waliba kali oo halshalka halkor in shay barkaas uu ku shaqeeyo degmada Baydhabo eedan maasad gabagabadii markaa mudane wasiir inkastoo su'aalooyin badan iyo macluumaad badan ay jiraan laakiin waqtigii uu ku tirgalinaya markaa meelanka akaadi may baaq ah dardaaran ah bulshada ka dhagan sidaas iyo haanka fiirsada uba aad la wadaag lahaytay oo la hariiro wasaaradda بسم الله الرحمن الرحيم عمر إيدان ما هسنت أديك يو بعد تي في جا يو بعد راديو كونفوجر بس راديو دولة قبلات كونفوجر بس سوماليا وأنا سينغ ما هندك شغل وأنا كسن إسنع هايتن دولة قبلات ك يو قيابها شل دوم دت كدي كان دولة قبلات كونفوجر بس كسون كنول ساسكر تولي بس سينغ أمانو وأنا سينغ كديري قلي فداي إن إسنع إتين دولة قبلات ك كلية أو تي في شيء لوكو فيرسداهي غود اهان ديغانادا سومااليدا كدقماس ام ودامدا عالم كهادن ساسو كولاتي اسنغاناتين رادياها جيك كو شقيهايو غود اهان دولد ديغانا دولد غولد كونفورغابل سوماليا او دغمو كاستو او حد ديغانادون كيا لا سديد غوبله ان راديو كونفورغابل ستوس مركز ولا ون بلشيد انتبهان لوكو دغيسداهايو تاسن ولي بو واه الهي كو سكو ما حد اسنغلا شقالها ايو مامولكا تي في جا iyo wasaaradda warfaafinta idiida seenka mahadnaaga wana seenka maane wala jirtay hal arin oo muhiim ah in aan inta ku jeediyo oo bulshada laakiin iyo onka baraar ku sanan laakiin muhiim ah wali buuha season ku war qabtaan xiliga caarafada wali bal qalayhi guud ahaan deegaanada koonfur gabeed ama Soomaaliya oo dhan dadka reer sadaqayn badan yiin wali buuha qof kasta neefa gooriye waxaan badanaadeen dad ganacsata ama shirkada ama heede oo handiibido markaas sadaqa in walaagasho nagadaan season ku war qabtaan xoolagaas waliba aan badan yiin dhadig walaalinka saw ama xoola dhalaw yaa aan badan yiin xoolaha dal qalahaayo marka wasaaradda heedoogii barnaamijkaas Qusayn email la wadaagtay shirkadooda barnaamijkaas Qusayn si toos ah ina xafiiska inka ku weerti dadka ganacsada gargaarka hayaan si toos ah si gargaar ayaan yeenan la kulanti waxyaabaha marka uu ku hadalaan oo wasaaradana hasaartii sanadkii hore iyo sanadkan uu adan waliba go'aan ka teegan yahay waliba in xoolaha la isticmaalo xiliga caarafada iyo annagana xoolo dhidiga oo iyo nagadan xoolo labka ah maadaama xoolo dhidiga leen gudal intii oo taraman hadii dhidigii la ku dhamaay wadanka waliba wali yaraaday marku labkii haska hore tarankii yaraaday bulshada haddii su'aalada ka weydiyaysana ma ka jarna laakiin caqabadan ku weyn haddii deegaanada iyo guud ahaan Soomaaliya dhan haysto iyo kuma dadta marka shirkado iyo heeyado iyo ganacsatada wali baan ka baaqana maadaama caarafadi ha dhawto in wasaaradda qaybin xil saarti iyo kaaladaas maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dawladdii oran ay shaqeyn doonan in qof shirkad ah ama heeyad ah ama shakhsi ah uu san goori korne neef dhidig ah waliba fadaane markuu shirkado ka lug leh ama ganacsatada ka lug leh in iyo caarafada wala gooriyaan ama sadaqadii wala iyo in biyaan in sadaqadii iyo anka talagalantii dad muslimiin asiyaan iyo in ku halaawno li fadaane markuu wasaaradii iyo maamulka degmada iyo gobolki hal xariiran is markaas leen ku jeegareeyo xoolaha oo umadan gooriyaan caafimaad iyo markan gooreeyto marka lamaadna xoolaha gooraan dhadig ayin iyo in lab ayin iyo nafsi leen ku shal jeegareeyo insha Allah kulli maamulka degmada iyo gobolka iyo waliba wasaaradana marka hadan dadkan in weeri doona laakiin waliba aan ka baaq faday ganacsadaas iyo heeyadoogaas in xoolaha gooriyaan anagana xoolo dhadig ah oo iyo nagadan xoolo lab ah wasaaradana ka kontrola doonto cid alle cidii markaas la ka aragu amarka wasaaradda iyo maamulka degmada iyo gobolka habiyeen iyo markaas hareer marti oo hagadii xoolo dhadig ah oo aan gooradi dadna qaybeedii ama xoolo jirin dadka in qaybeed la ka aragu waliba mutaysidnooda ganaax
dowladeed oo markaas la isticmaalo doono wali ala wali markaas sharci uu isku qablan isticmaalo doono markaas daraadiye baaqi walaalka koobanya in dadka xoola qalahaayo xilliga caarafada maamulka gobolka degmada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha xafiiska beedhaba iyo hal xariiran si markaas leen ku kontrolo sadaqo isba saayna sadaqo nadiif ah oo qofkii muslimka soo jeerina qanagat idan maasantiin way hay eedaan maasantiin kaas waliba hayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirti iyo daaq ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane wasiir muqtar maxamed guuleed oo doodo ama kulanka jimaada geeka marta ka hay inta barnaamijka lama doonayo kulmaana waliba si ku tabaan saasiyad gali wa salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waliba si gaar ah ka mahadnagay wasiirka oo geeka fursad faylan usasi dadweynaga koonfur galbeed Soomaaliya meel kasto ay roogan inta barnaamijka lama doonayo kulmaana saasiyad gali wa salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh